ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba wax yeelayn maayo qof Soomaaliland kuwanta lagu sheegayo waa qayb al-shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka cusub keentay oo leh si qabiil ah ama hayb ah ayaan u soo wanaagsan dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn Soomaalilandna ahayn ee magac haybeed taasi mid suuragelisa maaha waxaan ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan dadka inaad ilaalisaan waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hal iyo habeen u xeegeen inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ku soo toosaan hantidoodu inay nabad gasho dadkeennu inay horow maraan ku waxbaranaya ku baa mushtara ku beer qodanaya iyo ku banaan joogaba geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oonu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaan ciidamadiina maanta tababar kuu soo xirmay waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Soomaaliland jiray difaaciisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya waxaa ku abtirsanaysaan geesiyaashiya salam dhammaantood ayaa ku abtirsataan waxaad ka mid noqonaysaan dadka ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoyska hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u horeeyaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Soomaaliland arkaa bulshadiisa waxaad ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan dadka inaad ilaalisaan wixii dalkaa dhibaaya mooy wax kaleena hawl geysan taasay ku wada hawlgelaydaa haddaynu hay Soomaaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad ninkii nabadda diidana waa iska celinaa waa isdaafacayna dadkeenna soo waxaan leenahay haddii caqli inuu la isticmaalayo wadahadal ubin wax ku xalin karaa dadka shicibka rasoolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaada waa mid Soomaaliland iyo soo ka dhexeeya dal walba waa jiraa khilaaf xuddisa dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan sool reesool waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Soomaaliland iyo gobolkeenna diyaar baynu u nahay inaanu ka wada hadaltinimo walaalnimo khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xalinaabaan ku baaqaynaa wixii wax garada ee nabad doonaya qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha ku sii socda waa qof aan soo dadka ku noola u talinay ee baabooda doonaya Soomaalilandna inuu lugta jurraawaca doonaya kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasu ka dhacdo oo meel u taagan u diyaar ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba wax yeelayn maayo qof Soomaaliland waanu ka xuyaa khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo guuray Soomaaliland ascaarood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oo laba tahay qaybaha shabaaba ee imika ku sii fidaya inay ku ballaadhaan ee ay ka mid tahay dad reer sool ah oo ay talo ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkin ninka la ha burbursan saas la ascaarood ninka dadku ha qaxaan leh ninka dadkoodi qaxinaya nin kale loo soo diri maayo hay'adaha ay baarta caawinaya ninka nabadda diidaya reer soole anigu caqligaa soo maray maayo mid soo dhisaya uu yahay ee waa mid duminaya nimanka curimada sheeganaya ee Nairobi hal qabiil uga soo hanjabaya ee hal qabiil curimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub waa arrin ugu cusub iminka curimada Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reer Nairobi soo dagaalamaysa waa mid subxaan loo ka weyno ah curimada soo lugu iira halkii nasa ku barwaaqsin iska joogaa wala marka buuxa waxaan kula talin lahaa raayiga qaladki socon maayo haddaad ku xalinaysa mashkilad gudaha oo haysato oo gudaha balaad ka taagan tahay oo sidee ku xalin Soomaaliland oo ku duulaya Soomaaliland
كسر دنيا كذا خسارة بوجه بكرة بالمسرقون. هو أنت لو شجع واقعين الشباب هي بوتلان أو الصومالية كبيرة أو علم عصور أدوه عصور كمتي أو له سقبيرة أما هيبة أيام أصوان أدم له أو الصومالية راهين صومالية راهين أما هيبة تاسمي تزور قلي سما كسر سجل ما يسوه قرا حدود الصومالية كما سجل waxay ka soo sagalaysaa haday soo sagalayso geer afrika oo dhan baa arintaa dib loo walaaqay waayo afrika dad aan wax ku qaybinimo jiro dadka konto ka dowladeed ee afrika mid aan qabaailkeeda xad qaybinimo jiro afrikaan markii ay xornimada qaatay dhexdeedu waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadalka ku heshiyaan laakiin dowladdu walaaltinimo iyo wax qabsi ku walaaday ahaayay markaas Soomaaliya qaybta kamida Puntland u hirgelimayso waxan ay ku hadlaysaa waxay soo kordhisaa khasaare khasaare iyada ah khasaare dib u dhac bay soo wada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa yiri Soomaali oo dhan ilaa 2019 ka way degilaa waxay ka degilaa oo kala gal qaadan laad haday dunteeti inaga dhahaysay wanaagu wuxuu ahaa إلى المدرسة قاركها وحول السلطة سومال الأدوار السلطة إلا سومال يدي تليان بقويسين يي إيا سومال إنجريس بقويسين يي إلا إكالبحام وإيو كالبحام هرطة سومالي سالي جميس حامر رسالي جميس كسوايا رسالي جميس وإيو وقيد قرع الوحلي مركا بشكال دو واحد فرداء إن أي لواء السلطة مالكا ليه تانا ويكاد قاعدين يا قرودة كوفورت وري ويكاد وريقيا واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيشي سما ما شاء الله صح ما حدش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها